waqtiga horiga albirimari aan intermid iyo ku yaalla magaalada caynaba gaar ahaan xaafadda iftiin oo aanu saaka booqanay ayaa waxay indhaheegu soo arkeen khasaaraha weyn ee u geystay roobabkii laxaadka lahaa ee ka daayay muddooyinkii u dambeeyey magaalada caynaba iyo guud ahaanba gobolkani saraar. Khasaarahan laxaadka leh uu soo gaadhsiiyey roobabkii daayay dugsigani horyaal ayaa wax nooga warbixiyey maamulaha dugsigaasi Siciid Dubad, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale. Hay-adaha madaxa bannaan, wasaaradda waxbarashada, haddii ay xafiisyada dhibaatooyinka emergency-ga leedahay, waxa la waxay dhib ka jiray wax ka tari karaa hawshan dugsigan ahaa dugsigii caynaba ee qadiimka ahaa ay kuna dhaceen waxyaabahan roobkii soo food saareeyey. Inta meelood ka jabtay haddeer kabarda kuma ururin karo, laakiin geyrka dhan ee uu ku wareegsanyahay iskuulkaasi iyo galaasyadii, agabkii, kuraasida, qalabkii, suuliyadii oo go-ay, geyrkii oo wada ruqayba dhulkaasi oo hadhul mugaalaho didiba oo dabadeedna ay markay roobku helay uu noqday dhul wada go-ay dhammaantiis. Waxaan usoo gudbinaynaa cid kastoo dee danaynaysa ama waxqabad u leh jamhuuriyadda Soomaaliland, dalka iyo dibadda, jamhuuriyadda wasaaradda lafteeda, cid kastoo waxqabad u leh inay si degdeg ah wax uga soo qabtaan waxyaabaha ka dhacay wacanka bilaadan bayna waxaynu naaluu cana xagna kuma roona oo kolley dir isma lahayn waanu qarsanayna isma lahayn roobka cawda. Laakiin abaar badan baa laga caban jiray, ismaanu lahayn roob ka cawda. Laakiin hadda dee way hayn weyno dugsigan, maxay tahay waanu dugsiga meelahaas dhex fadhiyay waa aragtaan, kuraasada burburtay waa aragtaan, barkadii biyo waa jabeen, suuliyada waa burbureen, geyrka waa dumay, galaasyada lafteeda waaba gaabtay, dhulkii waa la degayba. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan usoo gudbinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dee wixii kale hay-adaha caalamka iyo wixii qadarka Ilaahay ee ku yimaan raxmadaas waxay noqotay mid waxyeeloon noqotay. Cid kasta wax ka tari karta, waxaan ugu baaqaynaa in dugsigaasi u baahan yahay dhismihii repairing, rebuyer iyo waxqabad iyo galaasyar galaas korrin awalba iyadoo ay ku badnaayeen ardayda IDB-yada ee dugsiyada dhigtaa aanay ku badnaayeen oo galaasyada ku filayn. Haddana waxaa kusoo dhacay galaasyadii oo gaabtay dumay, waxyaabahaas oo dhan baa kusoo kordhay. Marka cid kasta oo ay khusayso waxaan leenahay si degdeg ah waxa ugu qabteen hawshaas iyada ku timid dugsigaas primary school horyaal caynaba. Cabdirasaaq Aadan Cabdulaye, Star TV, caynaba.